madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu hambalyo u diray dhalinyarada soomaaliyeed munaasabadda 15 May awgeed. Wariyaheena cabdiraxmaan waabari ayaa warbixintan inoo haya. Madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhalinyarada soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guurida 77-aad ee aasaaskii golihii dhalinyarada soomaaliyeed ee Israa'iil ee horseeday xornimada dalka. ayuu dul istaagay tilmaamaha fura u ah guusha ay gaarsiiyeen dalka 17-kii dhalinyaro oo baaldaha baa kaga jira sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in isu duubnida dhabar adeega wadaniyadda iyo ka fogaanta qabyaaladda ay ku sifoobeen ahliyada Israa'iil ay sabab u noqotay xaqiijinta higsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadana taabagelinta dal xor ah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanaan oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee dunida. Haliyadii Israa'iil waxay baaldaha baa kaga jiraan sooyaalka dalkina Soomaaliyeed jiil walba oo inaga mid ah waxaa waajib ku ah inuu dhaxalsiiyo jiilka xiga xusuustooda, halgankooda, taariikhdooda iyo diiwaanka maamuuskooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyay caqabadihii waaweynaa ee hortaagnaa rayada dhalinyarada Israa'iil, kuwaas oo ay ka mid ahayd qorshihii gumaystaha ee ku dhisnaa qabiilaysan inuu kala qaybiyo ummadeena walaalaheena arrinkaasi oo u adeegaya danaha cadowga, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay xaaladii adkaa ee dhaxashay dowladdu uu hoggaamiyo oo ay ka mid ahayd hanaankii dhaqaale ee adkaa uu hooseeyay deymo tiro badan oo culays ku ah horumarka dalkeena. Xaalada adaga oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ku dhibaateysan xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti ayuu soo bandhigay guulaha taariikhiga ah ee dowladdu ay ku wajahday caqabadahaasi iyo ifaalaha maanta muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ka qaadanayaan horumarinta dalka, hoggaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafurnimada leh ay bixinayaan ahliyada bahda caafimaadka oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo noloshooduba u huray sidii ay dadkooda ugu samata bixin lahaayeen cudurka COVID-19. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tusaaleeyay casharka taariikhiga ee ku jira midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada ama ururada dhalinyarada ee ka kala dhisnaa gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee dalka, kuwaasoo wadaniyad iyo walaaltinimo ku fashiliyay qorshihii gumaystaha ee kala qaybinta dalkeena iyo dadkeena, ayuu ku soo gabagabeeyay hadalkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Waabiri, Somnews, Muqdisho. Dowladdu xoog saartay soo celinta adeega aasaasiga ah oo maqan la dagaalanka musuqmaasuq baahsan oo curyaamiyey soo kabashada dalka. Dhammaan arrimahaas oo caqabad ku ahaa rajada dhalinyarada iyo qorshayaasha awoodsiintooda ayaa dowladdu ka howlgashay oo ku guuleysatay inay wax badan ka qabato. Waxaa xusid mudan inaan dib u yaglaynay hanaan maaliyadeed oo hufan, daah furan, kana caagan musuqmaasuqii baahsanaa ee jiray, kaasoo sababay inuu kor u kaco dakhligii dalka iyo kalsoonidii caalamka ay ku qabeen hanaanka maaliyaddeenna. Muddadii 3 sano ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii hortaagnaa dalkeenna oo aanu jabinay darbigii cunaqabateynka dhaqaale eena saarnaa muddo 3 sano ah. Si dalkeena looga dulqaado deemankii faraha badnaa, taasoo ififaalo wanaagsan u ah mustaqbalka dhalinyarada dalkeenna, maadaama ay horseedeyso kobaca maalgashiga iyo fursadaha shaqo. Sidoo kale, dowladdu waxay ku guuleysatay inay dalka ku soo celiso boqolaalo dhalinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye, iyagoo maanta si sharaf iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u degsan qorshe 5 sannadooda oo tilmaamaya meeshii aan shalay ka nimid, heerka maanta aan marayno ama aan joogno, higsigeena berri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hubaala dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay farxad gelinayso
قولها تاريخي جاه يعني كجارني قرشياشي تباه بينتها هي ذاها أمني جوكتين تا حقسين تا شقالها دولد كبعين تا دقالها أو سين تا دنك السياسة ديت أيضا يرد تباه بينتها هي ذاها قرصورك يا عدالة ليرجلين تا مالقشة يسوع لين تا مقامك سياسة دا رماه دبده إيمان تا كتل مامن إني تهاي مد كتر جميسة rabitaanka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed dardaarankayga dhalinyaro wuxuu yahay oo aan rabaa inaad fahamtaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta danta guud oo loo baahan yahay in la wada ilaashado sida qaranka iyo dowladnimada waxqabadka dowladnimadu waa hanti dhaxal nabad ah kulligeen oo dalko dhan u leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa jannada siiyo dhammaan xaliyadii u soo halgamay xurriyadda aan maanta haysano dalkeena ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo nabad waarta uu ka yeelo inagana uu naga dhigo kuwii ilaashada dhaxalka ay inooga tageen xaliyadii SYL